xisbiga muxaafidka kulmiye way ahayd maalintiisii shanaad ee u lahaa ololaha kaambeynka doorashada ayaa waxa uu isu soo bixi iyo fantashadii looga bartay u bedelay olole samafalkaasi oo lagu caawinayo dadka jilicsan wuxuuna xoolo nool gaarsiiyey cusbitaalada dhimirka TB-da cusbitaalka guud jeelka weyn ee magaalada Burco iyo xarumaha lagu xanaaneeyo agoomaha iyo darbajiifka gudoomiyaha gudida kaambeynka xisbiga kulmiye ee gobolka Togdheer Jaamac Xaaji Axmed iyo xildhibaan Muwarig Bidhi oo deeqdan xoolaha gaarsiiyay xarumahani ayaa sheegay in maanta oo Jimco uga faa'iideysteen sida ay u daryeeli lahaayeen dadka jilicsan ee ku sugan xarumahani maanta 3 bishii 12 maalin Jimco ah oo ah maalmihii uu ololaha u lahaa xisbiga kulmiye maalintii shanaad waxaan halkan ku wareejinaynaa xoolahan aad arkaysaan oo loogu talagalay dadka ku jira cusbitaalka dhimirka oo hadda aynu joogno Maandhaye cusbitaalka TB-da iyo cusbitaalka weyne Burco aan ugu talagalay maanta Jimco inay xoolahaas loo qalo dadka cusbitaalka ku jira oo maalintii shanaad ee aan u lahayn hadaan nahay kulmiye soo bax oo ku bedelay in samafal iyo maalin cibaado maalin Jimco ay noqotay oo maalin inooga doon maalmaha iidaheeniya waxa soo gudoomiyuu sheegay hore aan ugu soo wareejinay dhakhtarka weyn oo 3 qaybooda dhakhtarka weyn iyo Maandhaye iyo TB-da oo runtii halkaan xoolo badan ku soo wareejinay waxa noogu xigay jeelka weyn ee magaalada Burco oo isagana ku soo wareejinay haddana waxaan joognaa xaruntii darbajiifka xaruntii daryeelka ee dhallaanka iyagana ku wareejinay marka waxa noo haray agoomihii urteega baa noo hadhay xaruntii ilaa baa maadle waxa runtii iska leh deeqdan oo gartay inaan ku shaqeyno maartay musharaxa xisbiga kulmiye Mujaahid Musabix taliyaha jeelka weyn iyo mas'uuliyiinta xarumaha agoomaha iyo darbajiifka ayaa u mahadnaqay deeqdan uu xisbiga kulmiye soo gaarsiiyay waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya xisbiga kulmiye aad iyo aad baa u mahadsantiin gaar ahaan xisbiga gudoomiyaha xisbiga ahna musharaxa xeradani waa xero agoomeed caruur fara badan baa ku nool qayb special needs iyo qayb agooma labadaba way ku nool yihiin aad iyo aad baad u mahadsantiin oo maanta waad naga farxiseen Allah idinka farxiyo dhamaanteen waxaan leenahay guul hambaliyo xisbiga kulmiye oo ay maanta oo Jimco ay u lahaayeen ololahoodii ku bedeleen deeqdaas oo ah deeqaad iyo aad u qiimo badan waayo dadka xabsiga ku jira waa dad runtii u baahan wax walba qaas ahaan hilibka marka waxaanu leenahay maadaama annaguna aan uga gudoonay sida ay u keenayna u gaari doonto idinkana waxaanu idin leenahay gudoomiyaha iyo xisbigaba meeshii aad ka soo saarteen wax khayr qaba Allah idin geliyo waxa aad ku doonaysaan ee khayr ana Allah idinka siiyo waa maalin khayr qabta waa maalin uu gartay xisbiga kulmiye inuu ku wareejiyo maxaa talo deeq xoolo noola maxaa talo cusbitaalka guud cusbitaalka maxaa talo Maandhaye iyo cusbitaalka TB-da xoolahaas oo tiradoodu maxay talo aad u fara badan tahay runaantii waa wax lagu farxo in maalin ololaha oo maalin Jimco ah loo bedelo deeqdaas soo gaaraysa maxay talo dadka bukaanka jiifa intay doonto ha gaadhee halka soo saarteen Ilaahay maxay talo ay ku bedelo maxay talo khayrkeeda haysiyo waana gudoominay saasaan maxay talo ka gudoon maxay talo Shaafici Maxamed Ibrahim telefishinka caalamiga Somali Cable magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer